diyaaradna kuwa xamuulka qaada oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa la xaqiijiyay inay ku burburtay gobolka Belgorod ee dhaca koonfurta waddankaasi Ruushka. Diyaaradda ayaa la soo wariyay inay waday ciidamo maxaabiis ah oo dawladda Ruushku ay ka soo qabatay dagaalada ay kula jirto ciidamada Ukraine. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhammaan ciidamadii maxaabiista ahaa ee diyaaradda saarnaa ay shilkaasi ku dhinteen. Dawladda Ruushka ayaa ka hadashay shilkan diyaaradeed oo saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ayaa lagu yiri diyaaradda waxa saarnaa 65 askari oo laga soo qabtay ciidamada Ukraine waxaana loo sii qaaday gobolka Belgorod iyadoo ay la socdaan 6 kamid ah shaqaalihii diyaaradda iyo 3 xubnood oo kale. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in goobta shilkaas diyaaradeed ka dhacay ay geeyeen koox u qaabilsan baaritaanada iyo shaqaalaha ka tirsan kuwa gurmadka si ay u baaraan sababaha keenay shilkaas diyaaradeed. Isxaaq Cukaashe, CBI TV. وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا دماني يديد سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالات تاج بانجي غف إيا ديجيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صومالي يقيمة جوك سوع الكرتير وفي أب كلاسو دك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.